kumanaan dhalinyaro ah oo ku shaqeysta gaadiidka loo yaqaan bajajta ee ka dhex shaqeysta wadooyinka Muqdisho waxa ku sii kordhay tacadiyada ay kala kulmayaan qaar ka mid ah hay'adaha dawladda oo u geysta dhibaatooyin aan laga soo waaqsan karin sida dilka garaacis aan xad lahayn iyo dac bareera wali wax hirgalay uma eko oo ilaa hadda dilkii waa socda midda kale askarta waxa waa dhaqanka inuu hayaan wax aad u xun waaye waxa arkaysaa nin askari ah nin bajaaluu dilaa markuu bajaajkii oo bajaalaha xabada ku dhufto oo carara isla bajaajka loo ku carara oo istaajinaa bajaajka loo ku carara wuxuu dilaa waa bajaaj wuxuu nafbida oo ku cararna waa bajaalo kale waa dhalinyaro badi ku waxbartay gudaha dalka oo ilaa heer jaamacadeed gaaray laakiin kama helin dowladda Soomaaliya shaqo abuur ay ku caanamaalaan cilmigii ay barteen hase yeeshee taa beddelkeeda fursad shaqo ay u noqotay bajajta oo si maalinle ah masruufka reerka ay uga raadiyaan niyahow dhibaato badanaa jirto anaga hadaanaan mootaalay niyahow waxaa noogu daran isgooyska bakaar events isgooyska bakaar niyahow 11 saac meesha lagu gaaraa iyo maqribkii waa la xiraa wallahi ina ma aqaan maalin xasan oo nin oday wadan ku soo dhacay niyahow wax sabab aan ma lihi sheegay furaha keena la yiri yaa xirbo niyahow wallahi niyahow kuwa booliska meesha jooga xireen events niyahow furaha laga qaaday muddo nus saac meesha lagu haystay niyahow meeshaan mootooyinku amarwayaane ana maxay ugu haysataa anaga iyo dhowr mooto meeshaan kula qabtay xaal yiri meeshaan isgooyska waa la xiraa maqrib waxaan dhahay anaga ma ogeyn marka dhibkaasna waa qabnaa seeb yaanaan dhibaan ka qabnaa niyahow dhagaxa meesha lagu xiray meel aad marta mal hadda shalay muddo saddex saacood aan ku jiro meel amaraan waaye waa ka kala noqday inkastoo bajaajleyda badi lagu eedeeyo in ay qayb ka tahay falalka amni dari ee badi ka dhaca Muqdisho balse taa beddelkeeda waxaa labalaab ka badan kuwa ku tiirsan nolosha qoysas badan oo nacfi maalinle ah ka hela dhibaato badan waa jirtaa marka canshuur bixiyaha aad tahay waa inaad servis badan heshaa ma helno waa qowda maqsi waxna hawo qaban wadada waa jajaban tahay hadoo roob yimaado isgooyska bakaaraha waa jaamkiisa iska zaa'ida wax taraafika ma joogto annaga lees xalina ma hane cid booliis una xalisaa ma jirto magaalada yani waa iska xamaalnaa wiiraan bisha 15 dowr canshuura dhiibnaa maadaama canshuurtaas aa dhiibna wadooyinka xal rabi inay fududaato oo yani dowlad ay fududeyso culeyso far badana yani said yani aan wajahaynaa maalmahan Muqdisho waxaa ka shaqeeya kumanaan dhalinyaro oo ku shaqeysta mooto bajaajka kuwaas oo quudka maalinlaha uga raadiya eheladooda hase yeeshee duruufo kala duwan ayay ku dhex wajahayaan marka ay isticmaalayaan marinada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay inta badan kala kulmaan ciidamada dowladda kuwaasoo u geysta dil bareer ah iyo sidoo kale dhac waxaana qaarkood ay la kulmaan in askarta dilka u geysata dhalinyarada ay askartaasi sii raacaan mooto bajaaj iyadoo u adeegsanaya awood maquunin Cabdiqaadir Maxamed CBA magaalada Muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faalada mahadsani واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها